shirkan jaraadiga qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in maamulka Puntland uu weerar ku soo qaaday deegaanka Tukaraqa waxayna digniin adag u direen maamulka Puntland dadoodan waxa ka mid ah in ayadoo oo weli dhukii ama xadkii Soomaaliland ilaa 70 km naga maqan yahay inaan dhiiga dadka Soomaalida ee daadanaya aanu daadanayay inta badan ee ciidanka loogu hayaa Tukaraq ee haddii aanu maanta madaxweynuhu fasaxo ciidanka Soomaalida si awoodda u leeyahay quwadda u leeyahay inaan 48 saacadood gudahood garoowa lagu gaarayo waa biyo kama dhibcaan hase yeeshee waxa aad iyo aad Soomaalidu way arag ugu tahay ama ay khibrad u leedahay dagaalada inaan ku dhinto mooyeen de aanu maanta ku dhalan dhiigga Soomaalina aad looga wareegayo taasa waxay u qaadatay Puntland malaha dee in macnaha saana aad iyo aad runtii aanay u fahmin baan u maleynaya dhibaato ma doonno inaan macnaha idinka ku samayno laakiin mar haddii dagaal dhaco dhibaato badan way dhacaysa walaal la qaadan doonta wax walba waa dhici doonta hantidayadii Soomaaliya ayay ku jirtaa berigo hore nala ka qaaday berigo hore hoysugna hantidayadii oo la soo maqayna hantidayadii joogtay halka garowga tiilay ee muqdisho jirtay waa la soo noqonaynaa dad iyo duuyo waa la soo noqotaa oo la soo maqayna waxaan ku qabanayaa shirka garowga waan ku qabanayaa wasiirada baarlamaanka ma way iman doonaan haddii Alla yiraahdo halkaasaan ku qabanay isagoo baran buu ku qabtay ana caalamkan tusaya inaan halkaa ku qaban karo awoodda leh shicib iyo waxayna leh waa soo socda qaxa ama noo soo qaxa oo na way idin magan gelinayna adigu dadka waxba yeeli mayne iska kaala la tacaanood iyo Tukaraq iyo intaad ka kaala hantidiina soo qaata marka hantidiina soo qaadataan waxba idin yeeli mayne annakay ciidamada isu kaayo fasaxa marka waxaan idin leeyahay dadka shicibkan waxaan leeyahay war soo qaxo annaka noo kaale meel ku qaxdaan mayd waa sii socda haraa loo soconaya maalintii uu Cabdiweli barasaabku baranaynu ka marayay adduweynaan tusaynay inuu ninkaasu sharci darradu ku socday iyo suu socdo uu ayaan tusaynay ballan waxaan kugu qaaday ballan waxaan kugu qaaday ballan inaad garow ka qaada imika labadii aad mataashale soo riday halkay inigiisa waafi doontaan imikaba garow ka urursada waa dadka dadweynaha masaakiinta garow deganow ka guura ka guura waan soo soconahay fadalkaygii waa waafi doontaan ka guura waan